كدواد مدبلة واحد سيهاب سامية أسعوتا ديوان قلنتا كاركا عود بحنتا سمالي لان وزير قوحقيكا وزارة الشقادة أرماها بوشيدي قويسكا سمالي لان عبد المجيد إبراهيم مؤمن أبرارا ديوان قلنتا سيسعوتي إسكاحي الصاري سيدو بوشيدا وقوائي قلن لها قونا برارو تلها إن قاتان كاركا عود بحنتا سمالي لان قوحقيكا يوفت وهو قامين يوها يدوان هيد مركا يسعودار وعي قلن أي كوصو مريا قودة همبا قوبلا ده أو دليا زلل هل كان يواه دقمد حريرة دي قبر كزلل أي وزير قوحقيكا وزارة الشقادة أرمها بلشد قويس كسومالان وكورمارين دين دين كتاقي حرونتا أي كسعوتو ديوان قلنتا كاركا عد بحنتا سومالان ساقو هالكاسنا كلا كلمي بلشد ربادان عمر كاسي استيوان قلنا يي وزير كوحقانكا أي بلشد كبرارو جيي إن استيوان قليان قاتانا كاركا عد بحنتا ساي مركا لقادة دورشوي كسومالان أي قدورتان حد بعيدا يدونا يان إن عدكو قدورتان وزير كوحقانكا وزارة الشقادة أرمها بلشد قويس كسومالان عبد المجيد إبراهيم مؤمن أبرار يوم مسؤولين تدقم هذا حرير الحلي بانا خدر سنقولها الدقان كي تدقم هذا السيلة أي واحد قرد سوى رجيرا والباهر تولها الله أي واحد مركا لكو باقيا إلا قاتو كاركا عود بحنتا إسمع للان وحان سيقارا دعائي دردارا نيها بليا وقدريا شعبي قبل كسلل كبرا رجي أحميادة فائدة يمضنان تأيلة يضحي استيوان قلين تاني تاني مالنتي لابلابي إلا مانتا goobaha sanaaduqdu yaaliin ee iska diwaan gelinayay gobolka Saleel waa mashquul ee isku tashi ee wada hadal iyo abaabul dheer ka bacdi midheedii waxa uu soo ay joogan iyo meel kasto ay joogan ay mudnaanta goob koobaad siiyaan inay istiwaan galiyaan dadkii fikirka lahaa talada lahaa ee ay hawshan nagala aqooyahanka iyo odayaasha iyo maamulka degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saleel ka kooban yahay haday tahayba waanu mahad celinayna intaas ka dib waxaan leeyahay muddo kooban TC badnayd waynu soo qaadanay shacabka reer Saleelow waad istiwaan galiseen laakiin dad badan oo meelaha miyiga jooga ama tuulooyinka fufug jooga wali may qaadan iyagana waxaan ugu baaqayna muddada kooban ee ino hadhaynu ka faa'iideysano sidii wanaagii iyo markii hore sidii aynu sameeynay iyo waqtigii u dhabar adaygii iyo dadaalkii badnay aan sameeynay tulamida hal la sameeyo muddada kooban ee hadhay sanaaduqda iyo goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ay ka mid yihiin tuulooyinka Ceelgaal, Jiri iyo Xariirad intaasi dadka deegaanka iyo nawaaxigooda ku nool waxaan ugu baaqayna inay muddada ka faa'iideystaan waxa socota diiwaangelintii muddo waxa socota iminka dhowr toban cisha waxay noo hadhay faysiga labaad lix cisho waxaan baaq horta u direynaa dhammaan bulshada gobolka Saleel iyo degmada Xariirad ee aan diiwaangelin inay lix cisho ka faa'iideystaan oo soo ugu dhaqsaha badan ay isku diiwaangeliyaan soddon qiciisho waxay noo haray lix cisho maasha Allah waxaan u mahadcelinaa kubushankii qadankeeda ku shaqeynayay cuqaashii dhalinyaradii mas-uuliyiintii qadanka dhammaantood way maasan yihiin wayna shaqeeyeen waxaan mar labaad baaq u direynaa bulshada wixii aan diiwaangelin inay soo ugu dhaqsaha badan isku diiwaangeliyaan dadka baaq baan u direynaa dadkan gobolka Saleel abaaraha horay ugu dhacay waqtiga hore annagu diiwaangelinta kama qayb gelin laakiin dadkayagu wuxuu u badan yahay reer guuraagu u badan yahay reer guuraagu wuu fogaaday wuxuu ka fogaaday dalkan buu ka fogaaday meelahan dee wuxuu u guuray dhulka ama roobku ka daay ama caws kale buu u guuray marka sidaa aawadeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beerintii la noo beeriyey ee la yidhi ma garanaysaa lix maalmo ayaa hadhay lixda maalmo in laga faa'iidaysto waxaan baaq ugu direynaa dadkayaga diida maalmood ee lagu kordhiyey ka degma xariirad ahaan waan u mahadnaqayaa kuwa moodaya dadka iyo deegaanku inuu kala gaar yahayna waxaan leeyahay waa dhul iyo deegaan kala gaari ma jirto dadka intii hadhay aan qaadan kaarashana waxaan faraynaa inay yimaadaan oo ay qaataan kaarkaas oo noo muhiim ah dhalinyarada wax diiwaangelinaysa boqolkiiba boqol aad iyo aad baan muxuuha ugu mahadnaqaynaa iyagana sida adkaysiga leh ay hawshooda habeen iyo maalinba ay u wataan haatan isdiiwaangelinaya ee kuyuga saaran iyagoo gudanaya waajibaadkoodii indhuhu qabaryan hadda ee kuyuga ku jira aad bay u mahadsan yihiin waxaan leeyahay waxay noo hadhay shan cisho shantaa cisho u dambaysaan iska adkaysanno haddayna kaba badnayno lix cisho ahayn waynu adkaysanaynaa lixda cisho ay naga hadhay waana mahadsan yihiin nimanka aadka u shaqeynaya ee dadaalaya
intaas wax ka badan anigu oran maayo saaka waxa si aad aanu sababta ay u kaliftay inaan ka hadlo waa dadka kuyu ku jira ee saaka lixdi yimiday ee waxaan kala u sheegayna baaq u diray seelac bulshada digmada seelac runtii oo xoolo dhaqato u badan bulshadaas oo heed aad oranaynin markaad aragtid saymka isku diwaagelinayaan imakeeba ka joogtaaba aanu